جديد كنا ذلك واندا يا حفلة سودوين إيدي رجلنا أسمي الشيخ عبد الشكور عبد القادر إيدو أوقفكي غور ري أي دياريا درجة بي اتش دي ذا كانت دياريا قرآن كريم كأي علوم تساينس كا سيدو وركان نوقف فايني ورينا شافيع عثمان حفلة دانوي سوق من قابين جالية دو سوماليا دي ذلك يواندا يا لقوم موسي الشيخ عبد الشكور عبد القادر عدو oo ah qofkii ugu horeeyay ee Soomaaliya ee culuumta Qur'aanka iyo Sayniska ka qaatay darajada PhD inta la ogyahay xafladda waxaa ka soo qayb galay wasiirku xigeenka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya Dr. Hussein oo qaybsanaha waxbarashada safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda culimada diinka dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Uganda ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Axmed Saciid oo ah qaybsanaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda isagoona sheekha ku amaanay halgankii dheeraa ee uu soo galay inuu gaaro heerkan Doctorka nasiib wanaag wuxuu noqday ardaygii ugu horeeyay oo qaata darajada PhD ga ee Soomaali ah kana sameeyay dalka Uganda laakiin ma noqon doono qof ugu dambeeya waxaan ku arkaa meeshan rag badan oo u sharaxan hadda oo ayaan madashan fadhiya waxaan rajaynayaa inay noqdaan ragga ku xiga diilahayd ma waan rajaynayaa inay soo dedejiyaan sida doctorku superficialkiisa uu ka sheekeyay inuu waqti kooban ku dhameeyay buuggii kuna soo gudbiyay waqtiga loogu talagalay isla markaana uu muujiyay samir sidoo kale doctorka hadafka waxa kaliya uu rabo inuu tilmaamo waxa hadafkii uu lahaa uu gaaray isagoo primary ah ayaa u niyeystay inuu hadafkaas gaaro diyaariyana maadadan oo ay yar tahay qof Soomaali ah oo diyaariya haddaysa maahan qofkii ugu horreeyay oo diyaariyay Afrikaana dhowr qof ayaa ka diyaariyay waa darajo aad u weyn runtii ayuu ka gaaray meeshaas Sheikh Abdul Shakur Abdul Qadir Addo oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu dadaal dheer u soo galay sidii uu ku gaari lahaa heerkan Warkeedii ku sii dheereen maayo waxaan jeclahay in aan ku soo koobay saddex qodob kitaabkan aan qoray oo ku saabsan Qur'aanka iyo sayniska iyo wixii ugu dhali iyo wixii aan soo taabtay oo koodan marka Qur'aanka muddo dheer aan ku soo dhex jiray iyo tafsiirkiisa fakarka wuxuu ugu dhashay anigoo dhiganaayo dugsigaas primary-ga waagi aan ahay fakarkan waxa ugu dhashay Qur'aanka iyo sayniska waxay ugu dhiirigeli maamulihii dugsiga Umar bin Khattab primary school oo arkay dareenta aan dareenayo qur'aanka iyo xifdigiisa iyo tafsiirka markaasuu ugu yarinayo adiga waxa kugu fiicnaan lahayd in qur'aanka aad xoogga saarto oo icjaaza alqur'aan iyo dhinacaas amarta ayaa kugu fiicnaan lahayd sababtoo ah maada waxaa jirto maamulihii waxaa la oran jiray axmed dhaqan cali in badan oo meesha fadhiya waa garanayaan axmed dhaqan cali waa mucallim ku takhasusay kemistriga iyo fiisiyaha taqasu xulay sayniska marka wuxuu jecelaysay sayniska iyo quraanka calaaqada ka dhaxayso arrinkan oo ku maatsan yahay wasiirku xigeenka dastuurka xukuumadda Soomaaliya oo soo xiray xafladda ayaa amaanay sheekha sidoo kalena ku bogaadiyay dadaalkiisa sida runta ah maanta xafladihii aan ka qayb gali jiray way iga duwan tahay midaan asbaabo badan darteed marka koowaad ayadoo la yiri dalkan la joogo oo dalka cilmiga iyo aqoonta oo arda badan joogto ardaygii ugu horeeyay oo PhD ku qaato inuu yahay Dr. Cabdishakuur waan kugu tahniyeynayaa hanaan aan ku leeyahay waa taariikh wanaagsan marka labaad maadada uu doortay iyo ciwaanka uu doortay oo ah ciwaan shaaciq ah oo aad u weyn oo icjaazul Qur'aan oo hadda maalin kasto waxyaalo cusub oo quraanka ku jiro ay dadka ma aragtay culuumul kowniyada looga hadlo masalo soo iktishaafo oo marka la arko gaaladii iyo dadka adduunka ku hormaray ay dib ugu soo laabtaan quraanka ku arkaan waa tahniyaan leeyahay farxadii noo tahay aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta qof Soomaali uu ka qoro ijaaska quraanka mise ixtibaarka ayatul kowniya oo ma aragtay aad koonkan Ilaahay ugu talagalay sidoo kale jaaliyadana iyo ardadana ayagana waan oga mahadcelinayaa sida wanaagsan
اي ولالكود اسو غرب استاغين شافيع عثمان علي سم نيوز تي في مجالة كمبالا يا عاصمة دلك يوغاندا.